Ujeedka kulankana ay wada qaateen wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ah ee dowlad goboleedka Jubaland, maamulka gobolka kan degmada iyo sidoo kale hay'adaha samafalka ee ka hawlgala magaalada Kismaayo ayaa ahaa sidii looga hortagi lahaa xaaladda bini'aadame ee ka jirta Jubaland iyadoo ay qaxootigii ugu badnaa oo dalka dib ugu soo noqday. Ugu horreyn waxaa kulanka hadal ka jeediyey guddoomiyaha degmada Kismaayo Ibraahim Maxamed Yuusuf Timijilo. Magaalada Kismaayo iyo agagaarkeeda hadda abaar kama jirto, laakiin saameynta abaarta jirta oo dadkii ka soo barakacay iyo dadkii xooluhu ka dhammaadeen weli waa sidoodii, weli waa barakacyaal magaalada ku soo biiray oo jooga, weliba iyaga weli wax xal looma helin. Kuwii iyagii horaaba meelo iyo la dedisiyey wax xal ma leh sida hadda aadan ii sheegayaan. Iyaga xaaladoodu waa sidaa. Abaarta hadday dhammaatayna wixii abaarta dambe iyo bal sidii looga tabaabushaysan lahaa iyo maxaa laga bartay iyo maxaa maaragtay aynu ka baranay oo hadda laga hortegi karaa weli laysuma iman, iyadana taladaas waa dhimanta. Waxaa isna dhankiisa hadal dheer goobta ka jeediyey guddoomiyaha gobolka Jubada hoose Cabdirashiid Cabdullaahi Cali Gooni, waxaana tilmaamay in caqabad jirta ay tahay hay-adihii oo dhan oo isugu yimid magaalada Kismaayo. Waxaa jira meelo badan oo ka mid a gobolka Jubada hoose oo hay-adaha samafalku oo u malaynaya inay maanta gaarayaan wasiir tiradooda ilaa 50 gaarayaan baamula markii laga rabo international localka. Wax yar baa mooyaane inta badan waxay ka shaqeeyaan labo location bay ka shaqeeyaan, waa Kismaayo iyo Dobley. Afmada oo Dobley u jirtaa 20 kilometer oo access leh oo diyaaradna lagu tegi karo, haddii ilaahay ku ismo guriyeed lugna lagu tegi karo. Waxaan u maleynaya laba hay-ad baa ka howlgashay oo labaduba hadda aad u tabar darnaadeen. Kismaayo waxaad moodaa inay noqotay overlapping ceel oo haddii ilaahay ku ismo guriyeed ay hay-adii oo dhan isugu yimaadeen. Ugu dambeyn waxaa xafladda soo xiray wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ah ee dowlad goboleedka Jubaland, mudane Cusmaan Xaaji Fayruus, isagoona sharaxaad ka bixiyay waxyaabihii kulanka ka soo baxay. Shirku waxaa ka soo baxay afar qodob. Qodobka koowaad, sidaad ka warqabtaan, magaalada waayahan dambe waxaa ka dhacay roob aan caadi ahayn. Magaaladii oo dhan biyo ayaa buuxiyey, biyo xireen ama biyomarin ma jirin magaalada. Laamiga markaad fiirisay iyo gudadka meelaha dhan biyo ayaa ka buuxay. Markaa si dadka loo badbaadiyo iyo biyaxaas loo dhuro, shirka waxaa ka soo baxay in guddi loo xil saaray oo guddi la yaqaan task force, guddigaas oo ka shaqeyn doono sidii biyahaas magaalada looga dhuri lahaa, ayagoo la shaqeyn doono guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaha degmada oo Kismaayo. Qodobka labaad oo shirka ka soo baxay waa coordination, wada shaqeyn ay u dhexeyn doonto hay-adaha samafalka iyo wasaaradda qorsheynta iyo dhammaan wasaaradaha dowlad goboleedka Jubaland. Si kastaba ha ahaatee, kulankan ay wada qaateen wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ah ee dowlad goboleedka Jubaland, maamulka gobolka kan degmada iyo sidoo kale hay-adaha samafalka ee ka hawlgala magaalada Kismaayo ayaa waxa ku soo beegimaya xilli qaxooti aad u fara badan ay dalka dib ugu soo laabanayaan. Maxamed Geela Xasan, Telefishinka Caalamiga ee Star, magaalada Kismaayo.